Maluga yu kulee yahay madaxweynaha Soomaaliland dagaalka ka socda aagga qori lagu diyo buu hoodlo dhaxay sidee ayuu se Muuse Biixi uga dambayn karaa weerarada ay soo qaadayaan ciidan beeleedyada dhulbahantay weerarradan daasi iyo gaadma aha oo isteba jooga kuwaasi oo ka kala dhacay gobolada Sool Sanaag iyo Togdheer ayaa si weyn loogu eedeynayay madaxweynaha Soomaaliland inuu isagu ka dambeeyo haddaba muxuu yahay raadka soo galay Muuse Biixi Cabdi warbixinteenna ayaynu ku falqaynayna marka laga baxo mucaaradnimada iyo muxaafidnimada ee indhaha mawaadinnimada wax lagu eegay ayaanay sinaba suurtagal u ahayn wararka sida weyn baraha bulshada loogu faafinaya kuwaasi oo qof kasta oo caqligiisu si togan wax u faalaynaya aanay qalbigiisa ku soo dhacayn maadaama uu ogyahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo beeraha dhulbahantay meesha ay kala taagan yihiin iyo inta ay kala fogaantoodu gaarsiisan tahay taasi oo aan si siyaasadaysan iyo si sarbeeban toona ku noqon karin sida ay sheegayaan dadka qaar faafinaya wararkan kuwaasi oo isku dayaya dadka inay ka jeediyaan weerarada iyo daandaansiga ay wadaan beelaha dhulbahantay oo ujeedkiisu uu yahay sidii ay u ballaarsan lahaayeen dalka ay haatan degan yihiin dadyowga ay fikraddani ka soo maaxatay ayaa waxa ay ku mintidayaan keliya ta sidii ay Soomaaliland doorasho uga dhici lahayd taasina waxa ay ka indhatirtay dareenkii muwaadinnimo iyo indhihii ay ku arki lahaayeen daandaansiga kuwaasi oo ay ku arkayaan madaxweynaha talada soo hayay toddobadii sanadood ee ugu dambeysay madaxweyne Biixi wuu leeyahay khaladaad waaweyn iyo dhaliilo balse wax kasta oo dhaca isagu kama dambayn karo mana soo abaabulayo duulaamada qaawan ee ay soo qaadayaan beelaha dhulbaxantay kuwaasi oo hadaf iyo bartilmaameed leh aanna marnaba waxba iska bedelayn ujeeddadooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ilaa iyo ay la kulmaan dareen weesiiye guusha ay ka tirsanayaan magaalada Laascaano warar si weyn loo faafinayo oo lagu kala dhantaalayo midnimada shacabka Soomaaliland iyo dadku inay ku noolaadaan dareenka mawaadinnimo ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu diray lacag dhan $150,000 taasi oo lagu maalgelinayo dagaalka ka socda magaalada qori lugu iyo buu hoodle dhexdooda iyada oo lagaga galgalanayo doorashooyinka Soomaaliland ee ay ka dhiman yihiin maalmaha aadka u kooban oo ah kuwa aanay waxba bedeli karin haddii ay dagaal la dhacaan iyo haddii ay nabadgelyo jirteen kuwa wararkan faafinaya ama aragtida qaba ayaa laba ujeeda ka dambaysa fikraddooda tan koowaadna waa madaxweynaha toddobadii sannadood ee ugu dambeysay talada soo hayay ee Muuse Biixi oo ay mucaaradad fog u qabaan iyaga oo ay gaarsiisay taasi inay wax walba dusha ka saaraan si ay dadka kale ee kasoo horjeeda talada madaxweyne Biixi uga jeediyaan waaqica iyo xaqiiqooyinka duulaan ee aan la qarin karin iyo talabaad oo ah si ay doorasho Soomaaliland uga dhacdo si loo bedelo madaxweynaha talada soo hayay toddobadii sannadood ee ugu dambeysay labadan aragtiyood ee ay qabaan ayaana ay wax walba ku iibsanayaan iyagoo duulaamada iyo daandaansiyada qaawan ee haatan bariga ka socda ay ka indhala yihiin arkayaana kursiga oo madaxweyne Muuse Biixi u weey iyo doorasho oo Soomaaliland ka dhacday arrintani ayaa halis ku ah mawaadinnimada iyo midnimada dadka reer Soomaaliland madaxda ayaa la doortaa mana ku waaraan kursiga ee mid walba waa la bedelaa Muuse Biixi dhib iyo dhaliil wixii uu toddobadii sannadood ee ugu dambeysay la soo maray Soomaaliland ayaa haatan waxa uga dhiman mudaxileedkiisa 10 casho oo keliya balse waxa waaraya ee haddii dhaawac soo gaadhona ay cid kasta dhib ku noqonayso ayaa ah midnimada iyo mawaadinnimada dadka reer Soomaaliland taasi oo ka hadhaysa madaxweyne kasta oo la doorto marka la bedelo in la difaaco Soomaaliland iyo in la doorto madaxweyne cusub ayaa dadka reer Soomaaliland ee muwaadiniinta waajib ku ah balse inay xambaaraan fikrado kale oo la shaqeynaya ama la jira kuwa kasoo horjeeda nolosha dadka reer Soomaaliland ayaa dhaliil weyn ku ah dadka ay la gaadhay mucaaradada madaxweyne Biixi inay dhaafsadaan Soomaaliland oo dhan.